مناسبتنا لغو حسيه مالين تعالميقا اي سيديد مارج اولواس دي اي مالين تهوين وينها ادونكا ايا لغو قبتي مغالادة بربرا اي حارونتو قبل كالساحل مناسبتنا اي سوقا بانقابسي وسارادة شاقا قلينتا اهرماها بلوشاد اي قويسك اي قبل كالساحل ايا وحاكا سوقايب غلاي قدو ميكو حيجينكا قلوها ديگانكا اي دقمادة بربرا نور عبد الشامع اسدوها وسارادة شاقا قلينتا اهرماها بلوشاد اي قويسك اي مسؤولين كلا مناسبتاً أهيد ميدا يسوب وحدافيين هاوين وينها كودا قان مغالا دا بربرا ايا وحا وغورين هادا لكلا دوان كسو تشيدي اي قدو ميكو حيجينكا قلوها ديگانكا اي دقما دا بربرا نور عبد الشامع يسدو كلا اسدوها وسارادة شاقا قلينتا اهرماها بلوشاد اي قويسكا ركد محمد حسن وحانا هم بليا بلاران ايو ديرين هاوين وينها ادونكا غار هاوين هاوين وينها كودا قان سومالي لان معلوم القوة الليلة ما هستيت دمار تقولها معلوم القوة الليلة احترام معلوم القوة الليلة إن اللي يريك اليوم معلوم القوة أو بلا تي ينلاش عيان غير بيتر تان بكرة حد الله يا حمبل يوم البام دي حمبل يين يا وقت يا مركل الله نلاش سيدا نلاش وقف حين وين كن وين تقف أزياس يوم من أنا يوحلا صوت قبل ما تجرو لانتين نركو مال مكاران لانتين علمه وحما برتو لانتين ورشدو وبعض الناس صار يهو كان ما تجريسو كمان ده حمبلين يا حمبلين بالله يا حي ما عندها هؤلاء جاتوا كا وعند سجلوا حمبلين أو من زمان لا أو من قبل كسائل أنت على وزاية أنت على هذا كل جدنا waxay ilaa ugu baray inay ka saaro oo barwaaqo iyo nolol wanaagsan gaarsiiyo inta ka dib marka ka hadlay diinteenu haweenka waxay sidoo badan marka saddex jeer hooyada la shaqada qaaday weeyo cusid boqol saddex jeer oo kamid ah ayuu siiyay marka xuquuqda oo inta badan ku celinaya uu ama uu ama uu marka afraad kaalinta afraad ee ay ku jiraan marka halka waxa ka dareemaysa xuquuqda gaarka ah ee diintu siisay inay ka badan tahay saddex laab ragga taasi waxa weeye waa mid marka diintu siisay xuquuqda caadiga ah waa mid mar walba u baahan tahay inaad nabad heshaan inaad shaqo heshaan inaad sharaf heshaan iyo inaad gaadhaan meesha aad jeceshihiin haddii waxbarashada tahay iyo haddii ganacsiga tahayba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Berbera ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasii hadal ka soo jeediyay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xuska maalintani guusha iyo goolkaba waxa dhaliyay intaan iskuulka ma la gaarin ee tiknoolajiyada la gaarin inta kale hooyadii soo dadaashay ee soo barbaarisay ee kamaanta wax qalaya iyo kamaanta technology-ga laga hadlayo aynu ku hamiyeynay inaynu gaadhsiino gaadhsiinaya waa hooyadii aniyad waxna qorin waxna akhrin laakiin lahayd xamada iyo niyadda iyo dadaalka aragtida dheer lahayd inay gaadhsiiso ilmaheeda halka maanta ku naaloonayo taasaanu leenay jasaakallaah khayr maanta horta waa oran maayo waa maalinteenni waayo inagu maalin kasta waynu leenahay cidna maalin nooma astayn laakiin maamuuska iyo meeqaanka aanu leenahay baa inaga maalinta laynugu magacdaray marka waxaan leeyahay mar haddaynu inagu dumar nahay waxaan awdu dhaxaadkii ambatiirkii bulshada ilaahay halkiisa ambadiiniyan waa laynaga maamuso saddex goor baa caqli siiyey hooyada adduunyadana maamuus baynu ku leenahay inaguna haddaynaanun isdhiiri gelinin oo inagu aan istaageerin waxaan filayaa halkeenu doonayno ama hadafkeenu rabnay inaynu gaadhno inaynan gaadhi karin oo inaan halkaa ay maanta taaganahay inaan dhaafi karin haddana inaguna aan isdhaafinin oo inanagu gacmaha isqabsanin hadday noqoto xag siyaasad iyo hadday noqoto xag aqooneedba kolle waxaa keliya hoos inoo dhigi kara ee maanta roolkeeni aada uga muuqan waxa weeye waa xagga aqoonta inkastoo iminka ay aada u soo badanayaan alxamdulilah bara waxaan leeyahay hambaliyo maalinteenni baa la joogaa runtii halkudhiga maanta la qaatay waa hal abuurka iyo tiknoolojiyadda
إن سنان لا يشمع سنان كشرتو أي لغاته هلا بور مرك ليدا هذا نوح عن شغلة عن أبو هيا وحويا فانك يسوعان ثا أما ديري قرين ثا سوعان ثينا تسوعان ثا ليك سو بلا بنتا حويا بيك سو بلا بنتا إن المها مر كدب تكو شو هو بي لو قيرا وسوعان ما هو سيد دماغ ومال سنة غوبا أي بسمه أو بسم سما إما أمك أيدي دين حويك وأه لقبت مكا مشك استا وحامكا عطين وأن حويك دين لقبت دين مشك استا وها عطين وأه سيدة ما يقول دين الإسلام إما أي جاد سنسي الواتي مكا حنان تيجو ريسي أي لو شيء يسين بويلة أي صد إحكار فحبو مدن هاي آبا نقوري واحد دوني إننا هم بليه جدهان هوي وينها تمرد شمال لان كارهان لها وين كقبل كساحي أنا أقول هم بليه نيا مالت انكار كه عالم جاه لوجو تلاقي لي إن سكو حسوسيو سدوا كلنا نسكو وعيقلي جوله لقى قاري أرمها نكان دقاله أما بلشوا هوي كا يسدوا كله عقبده هاي وشاهيان بعد الصلاة waxaan u tirayaa hanbal iyo hanbaliyadu waxa weeyaan 8 maarij maalin kaliya malihi oo dumarka Ilaahay ba xuquuq siiyay oo ahadiista iyo quraanka kariimka ka soo aroortay inay la siiyay xuquuq ugu fara badan leh in saddex jeer hooyada nabiga kaleey salaatu wasalaam yiri number kaafraad uu yiri aabaha leh wax badan baynu bedeli karnaa caadi ahaanta waxaynu sameeynaa habla siyaasadda inoogu jira habla sidoo kale maamul ah habla sidoo kale macallimiina habla deeyagu business woman ah markaas intaas inaan is aaminu baa ino dheer waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa marti sharafta inaga la soo qayb gashay dhamaantood ee maalinteen waliba inta ay nimooda inala jooga ee waliba maalinteen inaga la soo qayb galay inay ino hambalyeeyaan wa faysalaan ismaaciil telefishinka qaranka somaliland berbera